kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aba ku safiska ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno daawadayaasha qiimaha badan marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Love Ashkaal gabi ahaan buu fashilmay waan ka xunnay Kartik Aryan Saare Aliqaan filimka oo saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 25.25 karoor shabakada ba ku safisin dii waxa leedahay filimkan saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga liita uu sameeyay awgeed waxay ka dhigantay maalmaha shaqada inuu fashilmi doono filimkan dabcan shalay oo ahadeed waxa u suura gashay dabcan ganacsi liita inuu sameeyay lix karoor bar ayuu keenay wuxuu ka hooseeyay dabcan sabdigii uu keenay 7 karoor jimcadiina wuxuu keenay 11.75 karoor asigoo ka faa'iideystay maalintii jacaylka adduunka haddii meesha laga saar maalinkii jacaylka adduunka waxay ka dhigantay filimka Love Ashkaal saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 12 karoor ganacsi ahaan xataa wuxuu ka liitaa filimkii dabcan lagu magacaabo Love Ashkaal isla magacaan wata ee sanadii 2009 ee sameeyeen Seif Calaqaani Dabiika Abudukaani kaasi oo dabcan 27 karoor keenay saddexda maalmood ugu horeysay taasi ayaa noogu filan tusaale ahaan filimkan uu fashilmay sidaa darteed labadan dhalinyarada waqti fiican ku jireen waxay ka dhigantay mashruuca ee doortay inay ka shalaan doonaan maadaama filimkan gabi ahaanba daawadayaasha iska diideen sidoo kale markii dib loogu laabtay film reer magaalka lagu talagalay sidoo kale diidmo xoogan la kulmo waxaa ugu dambeeyay 5 sano ka hor ama sanadii 2015 markii filimkii Shandaar ay la imaadeen shahiidka Boori Ali Abaad kaasi oo maalinkiisii koowaad keenay 11.72 karoor kadibna si weyn u fashilmay cimri ahaantiisii gaaray 39 karoor haatan waxay ka dhigantay Love Ashkaal xitaa filimka Shandaar cimri ahaantiisii lacagta uu keenay 39 karoor inuusan gaari doonin markii laga cabirqaasado uu filimkan u burburay waan ka xunnay mar Kartik Aryan Saare Aliqaan mashruuc fiican ma uusan ku dhicin sidoo kale maanta isniin filimkan 700-600 waa sudhac ayuu sameeyay waxaa laga cabsi qabaa 3 karoor ilaa 4 karoor inuu keenay taasi oo dabcan gabi ahaanba filimkan burburin doona daawadayaasha qiimaha badan hadii aadna koonfur hindi filimkii World Famous Lover hogaamiyay ka Vijay Deverganda asigana uu burburay markii loo fiiriyay dabcan axaddiisii koowaad filimka inuu keenay 2 karoor bar waa naxdin weyn markii loo fiiriyay dabcan filimkan sidoo u burburay waxa waraana sabdigii ganacsigu uu sameeyay iyo jimcadii ganacsigu uu sameeyay tan waxay ka dhigantaa filimkan haatan muddo 3 maalmood inuu soo xalay 13 karoor nadiif ah ama lacagta canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 15 karoor Vijay Deverganda filimkiisa lacagtan waxaa laga filayaa maalin koowaad inuu keenay waxay ka dhigantay diidmo cad filimkan inuu la kulmay gabi ahaantiisana uu burburay suuqyada caalamka xitaa wuxuu ka keenay 2 karoor bar waxay ka dhigantay asigana markii la isku daro wadarta guud 17 karoor inuu maray ganacsigiisa dibad iyo dal qolyaha cadaalada qiimaha saamiyahana 3 maalmood ugu horeys filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 6 karoor ama 7 karoor ayagoo ku iibsadeen dabcan 29 karoor ilaa 30 karoor inta u dhaxeysa waxay ka dhigantay qasaare la xalin inay kala kulmi doonaan filimkan uu burburay saadarta Vijay Deverganda asigana mashruuc fiican ma uusan ku dhicin bal markaana usoo laabana Bollywoodka daawadayaasha qiimaha badan superstar Ajay Devgan filimkii Tanhaji mabaha kan wuxuuna ka faa'iideystay guuldarada ku dhacday filimka Love Ashkaal sababta waxaa la yaabay filimka Tanhaji The Unsung Warrior asii ugu dajirta dabaadkiisa la xaa 3 maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 3 karoor waa ganacsi adag hore loo arkin filimkan haatan cimri ahaantiisa wuxuu maray 263 karoor waa nidaamka loo yaqaan trade figure ee shaaca ka qaada shabakada Bako Sefasindiya filimka Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu gaari doonaa ilaa 270 karoor mashruucaana tiyaatarada kama degi doon 27 nagu soo fool lagu sii saarnaan doonaa ilaa laga gaaro 3 Maars markaas oo maslax uu la wareegi doono Baagi 3 sidoo kale ta filmka Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu ka soo xaray Mumbai Circuit ama dabcan Mumbai hareereed ilaa imika wuxuu ka keenay 139 karoor hubanti ahaan 140 karoor ayuu ka tilaabadana Mumbai oo kaliya wuxuuna dhigay score waaliya sababtoo ah filmka ku soo xigay ee Bollywood waa mashruuca Dangal kaasi oo dabcan 104 karoor kaliya ka keenay Mumbai hareereed sidaa darteed Ajay Devgan record waali ayuu ka dhigay gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay sidoo kale ta filmka Tanhaji The Unsung Warrior bal yaan yalaana Devgan teamka Tanhaji maadaama mashruucooda blockbuster weyn uu noqday daawadayaasha qiimaha badan bal markaana warbixinada ka seenay filimada Malangi Shikaar halkii ayaa maray muddo 10 maalmood Aditya Roy Kapoor filimkiisa Malang dabaadkiisa 23 maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 7.75 karoor filimkan waxa ku fiicnaan lahayd 10 karoor inuu keeno obto dabaadkiisa 23 maalmood ugu horeysa maalmo wanaagsan ay ahayn markii loo fiiriyay jimcadiina ahayd maalintii jacaylka adduunka fasax magaalooyin ku waweyn ka jira sabdi ahad uu heystay waxa ay dhiyaal ku fiicnaan lahayd filimkan inuu 10 karoor keen laakiin haatan wuxuu keenay 7.75 karoor waa fair value ama qiimo la aqbali karo waa haatan filimka lagu magacaabo Malanga cimri ahaantiisa wuxuu maray si diiwaan gashay muddo 10 maalmood 45.7 karoor ama 46 karoor ayuu maray mashruucan haatan cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa sida muuqata 10-15 karoor kastoo filimkan ku fiicnaan lahayd 10-15 karoor ilaa 60 karoor inuu gaaro daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Malanga wuxuu noqon doonaa mashruuc badbaado sababtoo cimri ahaantiisa markuu gaaro 10-15 karoor qolyaha cadaaladaha qiimaha saamiyahan waxay ka heli doonaan ku dhawaad 25 karoor sidoo kale markii lagu daro ganacsiga dibadda waxay ka dhigantaa filimka inuu soo celin doono 30 karoor oo laga rabo sheer ahaan inuu soo celiyo ama saami ahaan wuxuuna noqon doonaa mashruuc badbaado oo guuleysta Aditya Roy Kapoor wuxuu heli doonaa guushiisa laakiin aan
sugna waxa laga rabaa filimkan todobaadkii saddexaad iyo afraad inuu isceliyo oo dabcan uu gaaro meesha uu ku badbaadi lahaa. Halkuu ku badbaadi lahaana waa inta u dhexeysa konton ilaa konton shan karar, wayna u badan tahay filimka inuu gaari doono. Dhinaca kale, filimka Shikara markaan firino mashruucan gabi ahaan buu burburay sababtoo ah todobaadkiisii labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay lixdan leg, xitaa hal karar wuu gaari waayo filimkan. Haatan muddo toban maalmood wuxuu soo xaday 6.84 karar. Cimri ahaan jis dabcan todoba karar ma dhaafi doono. Mashruucan dabcan Kashmiir ka hadlaya jacaylka ahay gabi ahaan buu fashilma daawadayaal ku filan uu heli waayo. Daawadayaasha qiimaha badan sida caadiga waxaa idinla wadaagnaa Today in History maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Soomaalida agtooda blackbuster ka noqda mashruuca lagu magacaabo Nishana ee Mutum Jack Rapoorta ku xarakeeyay. Wuxuu soo baxay 17 Febraayo sanadii 1995 atirishada caanka dareeqa ayaa kula jirtay. Sidoo kale Tabrashna waana door muhiim ayuu ku lahay, laakiin waan ka xunnaa filimka Nishana wuxuu noqday falob. Mashruucan wuxuu soo xaray 1.81 karar, waxaa lagu qarash gareeyay 1.75 karar. Sababta falob u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karar, waxayna dib kaga heleen 6.3 lag. Sidoo kale filimka Nishana waxaa tigidu goosteen 2,693 kun qofood, lacagtii 1.81 karar uu keenay filimka Nishana 25 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan maanta kale waxaa soo baxay 17 Febraayo sanadii 2017 filimka lagu magacaabo The Gazi Attack ee ka hadlaya dagaalkii badda gudeeda ku dhex maray ciidamada Pakistan iyo sidoo kale Hindiya. The Gazi Attack waxaa hogaamiyey ka Rana Dugubati, waxaa ku heliyeen KK Manon, Atul Agnihorti, Omburi iyo sidoo kale Tabse Banno. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta average ah. The Gazi Attack wuxuu soo xaray 2.14 karar, waxaa lagu qarash gareeyay 16 karar. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen filimkan 8.7 karar. Sidoo kale filimkan xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan Telugu iyo Tamil ganacsi wanaagsan inuu ka sameeyay 21 karar ka keenay. Taasina waxay ka caawisay Koonfur Hindi inuu ka noqdo hiid, halka qaybta Afindiga lagu daawadan uu noqdo mashruuc guuleysto average ah. The Gazi Attack waxaa tigidu goostay 1,902,000 qofood, lacagtii uu soo xaray 2.14 karar muddo 3 sano kadib waxay u dhigmataa 22 karar. Daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka lagu magacaabo Fight Club ee soo baxay 17 Febraayo sanadii 2006. Mashruucan dhalinyarada hogaamiyaalka ahayn sida Sohil Khan, Sayid Khan, Dina Mori, Ratish Dashmukh iyo jilaayaal kale sidoo kale Sunil Shetty door muhiim ah ku lahaa wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Fight Club wuxuu soo xaray 5.48 karar, waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 8.25 karar. Sidoo kale mashruucan Sohil Khan soo saare ka ahay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 2.32 karar. Filimka lagu magacaabo Fight Club waxaa tigidu goostay 1,604,000 qofood, lacagtii uu soo xariyay dabcan 5.48 karar muddo haatan laga jago 14 sano kadib waxay u dhigmataa 17 karar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan maanta kale 17 Febraayo sanadii 2012 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ek Diwana Thai. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ahaa British Barbary Amy Jackson, wuxuu noqday filimkan mid guuldareysta oo flop ah. Ek Diwana Thai wuxuu soo xariyay 5.61 karar, waxaa lagu qarash gareeyay 14 karar. Qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay keeneen 2.78 karar, waxaa tigidu goosteen filimkan 685,000 qofood, lacagtii uu soo xariyay Ek Diwana Thai muddo haatan laga jago dabcan 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 8 karar. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka caanka ee lagu magacaabo Jingaari. Filimkan Mutum Jack Rapoorta ayaa laadar ka ahay, waxaana dabcan hogaamiye ka ah matrisha koowaad kee Susmit Haseen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta ama burburo oo disaster ah. Jingaara wuxuu soo baxay 17 Febraayo sanadii 2006, wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 1.32 karar, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karar. Qolyaha cajaradaha qeybiyan waxay ka heleen konton lag oo kaliya, waxaa tigidu goosteen 372,000 qofood, lacagtii uu soo xaray filimka Jingaara 1.32 karar muddo haatan laga jago 14 sano kadib waxay u dhigmataa 4 karar. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagnay dhankaasi Hollywoodka, hadii aan filan USA box office todobaadkan waxaa qabsaday filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog. Filimkan dabcan video game-ka laga soo min guuri sheekadiisa wuxuu noqday mashruuc hirgale, wuxuuna soo xaray weekend-igiisa. Sida haatan la qiyaasaa 68 milyan lacagta dollarka Mareykanka, wuxuuna ka faa'iideystay 4 maalmood oo maadaama todobaadkan lagu guda jiro todobaadka loo yaqaan President Day ama weekend-iga President Day loo dabaaldego. Sidaa darteed waxay kaga dhigantaa filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog inuu dhigay wacdaran caadi ahayn. Weliba haatan waxaa la qiyaasaa 70 milyan oo dollarka Mareykanka 4 maalmood ugu horeysa inuu keeno. Sidoo kale filimkan shirkadda Paramount iska leedahay, sidoo kalena Jim Carrey uu laadarkaya, wuxuu noqday dabcan mid international market-ka si weyn looga soo dhaweeyay markii laga fiiriyo suuqyada caalamka in laga daawado 4 suuq. Wuxuuna soo xaray 43 milyan oo dollarka Mareykanka, waxay ka dhigantay wadarta guud muddo 4 maalmood. Mashruuca ayuu ka tilaa 100 milyan oo dollarka Mareykanka, sidaas ayuu ku noqday blockbuster weyn. Waa filimka Sonic the Hedgehog wuxuu gaaray guul lixaad oo si degdeg ayuu guul lixaad ku gaaray, waana hubantii todobaadka dambena tiyaatarada USA box office-ka uu sii haysan doono. Dhinaca kale, filimka Birds of Prey asigana wuu fashilmay markii loo filmay muddo 10 maalmood. Mashruucan gudaha Mareykanka inuu kaga soo xaray sida haatan diiwaan gashan 61 milyan oo dollarka Mareykanka kadib markii weekend-igiisa labaad uu keenay 17 milyan. Sidoo kale mashruucan suuqyada caalamka lagama soo dhaweeyay markii loo filmay todobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu ka keenay 23 milyan oo dollarka Mareykanka. Haatan suuqyada caalamka wuxuu ka maray 83 milyan dollarka Mareykanka. Wadarta guud, filimkan dabcan aad iyo aad lagu tashanaya lagu magacaabo Birds of Prey wuxuu soo xaray ilaa iminka markii isku daro World War Gross dibad iyo dal 143 milyan oo dollarka Mareykanka, wuxuuna noqday mashruuc fashilmay. Sidoo kale tan shirkadda Warner Bros waxay kala kulmi doontaa khasaare xoogan filimka lagu magacaabo Birds of Prey. Sidoo kale, hadii
aan firino filimka lagu magacaabo dabcan weli wogadmaya Bad Boys 3 maadaama todobaadkan uu soo gashay inuu keenay $13 million Mareykanka wadarta guud ilaa iminka Bad Boys for Life gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xaray $180 million Mareykanka sidoo kale international market todobaadkan wuxuu kasoo xaray $12 million Mareykanka wadarta guud suuqada caalamka wuxuu maray $187 million waxay ka dhigantay mashruuca blockbuster ka weyn noqday Will Smith hoggaamiye ka yahay sidoo kale Martin Lawrence in ganacsigiis dibad iyo dal ilaa iminka uu soo xaray $360 million Mareykanka sidoo kale daawadayaasha qiimaha todobaadkan USA box office waxaa ku cusbaa filimka lagu magacaabo Fantasy Island asagana gaabis weyn u sameeyay kadib markii $12 million Mareykanka uu ku bilaawday sidoo kale tan ilaa iminka muddo 4 maalmood wuxuu soo xaray dabcan $14 million Mareykanka halka filimka jacaylka lagu magacaabo Photograph asagana uu gaabis ku bilaawday markii loo fiiriyo mashruucan ilaa iminka inuu soo xaray $13 million Mareykanka waxaa la rajaynayaa sawir kacin uu sameeyo maadaama filimka The Photograph shirkadiisa la amaana isku soo wada duub todobaadkan USA box office waxaa qabsaday filimka dabcan video game ka shirkadiisa laga soo qaatay ee lagu magacaabo Sonic the Hedgehog kaasoo wadaran caadi ahaan dhigay daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ee box office ka ganacsiga aflaanta intaas aan ku soo idinayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.